deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu garaacay madaafiic qasaare geysatay. Qaarkood waxay ku dhaceen guryaha deegaanka dad shacab ah, waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Galweyn waxay 7 kilometir u jirtaa magaalada Buulamareer oo hore Al-Shabaab ay weerar uga fuliyeen. Haddaba qadka waxaa si toos ah ugu jira Abuukar Shuute Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka. waxaanu ka wareysan doonaa xaaladii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay madaafiicda Galweyn lagu garaacay oo lagu eedeeyay ciidamada AMISOM. Abuukar, marka hore ku soo dhawow Shabeelle, faahfaahin waxaa naga siisaa Galweyn siday wax ugu dhaceen marka hore. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa anagoo ka faa'iidaysanahay fursadaani, waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii maanta xalay ka dhacday deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xalay toole abaaro waa 5:00 ilaa 6:00 u dhexeysay. Ciidamada AMISOM ama ATMIS baa madaafiic ku garaacay deegaankaasi, taasoo ay sababsatay dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ay rideen baa guryo dad shacab ay leeyihiin ku dhacay. Meeshaas waxaa ku geeriyooday nin oday ah, aad looga yaqaanay deegaankaasi Galweyn, Axmedey Cali Cabdullaahi Axmedey Kataar loo yaqaano. Dhaawac badan baa soo gaaray, ilaa iyo 5 gaarayo, isaga wiilkiisiina wuu ka dhaawacmay, dad kaloo daris ahaana dhaawacyo soo gaaray. Marka madaafiicdaas ay ku rideen baa sababtay AMISOM ay ku rideen madaafiicdaasi deegaankaasi, dadka shacabka ahna dhibaatadaas kasoo gaartay. Waan gartay, bal dhimashay dhaawac in aabe dadka deegaanka uu geeriyooda ayaa xaqiijisay dhaawacna 5 kale, bal dadka dhaawacyadaha sidee wax u soo gaareen marka ay madaaficda dhacaysana jawiga guud ee Galweyn sidoo ahaa marka waraabu karo? Jawiga wuxuu ahaa jawi degan, dagaalna ma aysan ka jirin meeshaasi, wax shaqaaqa ay dhacdayna ma jirin, xabad ay dhacday ma jirin meeshaasna. Uma dhoweyn haddaba qolyo Al-Shabaab ama wax u dhowna markaasi dagaalku ma soo qaadin. Deegaankan iyaga gacanta ugu jiro AMISOM ama dowladda gacanta ugu jiro. Marka waxda dagaal sababay oo ay madaafiic ay ku rideen ma jirin. Marka waxay noqonaysaa madaafiic si ula kas ah ay ugu rideen dadkaasi deegaanka, shacabkaasi ay ku beegsadeen. Marka dhacdooyinkaani dhowr jeer ay kusoo noqnoqotay deegaankaasi, isla bishan gudaheeda mar ay madaafiic ku tuureen garaash ku dhacay baa dhalinyaro BL ay ku shaqeysanayeen, ilaa iyo 7 BL oo gawaaridan caasiga loo yaqaano meesha ku burburay. marka qasaarahaas ay geysteen madaafiicda Idiriir, markastay ridayaan mar beerahu ku dhacaya marna guryaha, marka mar xoolahoodu ku dhacaya marna naftooda. marka xalay wuxuu sababsaday inay shacabku ku dhaco deegaankan wuxuu ahaa mid xasiloon. markaad eegto Shabeellaha Hoose waxay ka mid tahay meelaha weerarada ay ka dhacaan. horey Buulamareer ayaa weerar toos ah Al-Shabaab ay ku qaadeen. hadda sidee ku xaqiijiseen dabcan in madaaficdan ay ka timid dhinaca AMISOM eeda aad jeediseen, maadaama xilli habeenna madfac hawaaw ah oo dad shacaba ku lahay dabcan Galweyn? jineynaa deegaanka waa wada degannahay, AMISOM dhinac naga jiraana waa naqaanaa, yacni meesha xarun ay ku leeyihiin, madaaficda iyaga ay tuurayaanna waa la yaqaanaa, Al-Shabaab markay tahayna waa la kala fahmaa. shacabku waa muddo dheer ay meeshaasi Shabaab naftirkooda haysatay, meesha dagaalo kala duwana ka dhacay waa la kala yaqaana. madaaficda marka AMISOM iyagaa tuuraayay, bal wax xalayla ay soo tuureenna maba ahaanba, mudday ku wadeen. laakiin qasaaraha geysanayay ayaa tan hadda naf ay geysatay, marna maalay u geysteen oo gawaarid ay ku baabi'iyeen. waa lagala hadlay dhowr jeer, xataa in xiriiryo loo sameeyey oo maamulka deegaankaasi joogo, xataa waxay la sameeyeen xiriir, arrintii way ka dhaga adeegeen oo ma aysan ka jawaabin. marka AMISOM muddo dheer ay waday madaafiicdaani, marka waa xaqiiq weyn iyaga inay tuureen. waayahay, waxaana soo gaartay dabcan in burbur uu jiro, sidoo kale dab xitaa uu meelaha qaar ka dhashay, meelaha madaaficda ay ku dhaceen. arrinta maxaanu ka ognahay deegaanka khasaaraha guud ee soo gaaray weerarka madaafiicda markaad eegto gobolka Abuukaro? khasaarahaad wuxuu noqonayaa naf iyo maalba, dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, guryina way ku burburay oo guryo shacab ah. guryahaasi sidoodaba dhagax kuma dhisna deegaanka, oof weeyaan. marka waad garan kartaa madaafiic guri ku dhacday oo qofna ku dhintay, gurigaas khasaaraha ka dhalan karo.
marka guriyo dhan way burbureen oo ay burweeyaan marka guriga qofka ku dhintayna waa wax ma yaalaan oo burbursan yahay dhamaantiis waa la burburiyay guriyo kale oo yaani deriskiisa ahaa shaabaan uu burburay marka guriyaha sidaas ay ku burbureen qasaara waxa wayan marka naf iyo maalba intu inay ku burbureen hadda aad ila hadlayso xaaladu waa sidee een dabcan meesha ciidamada dawladda jooga maamulkii gobolka kan deegaanka jooga sidoo kale een marka waagu bariyay dhibaatooyinka way dhacday reer Galween hadda maxay dareemayaan een deegaanka runtii aad u kacsan yahay shacabku way kaan dhacday markay dhacday mudaharaad ayaa ka dhacay deegaanka dhalinyaradii iyo shacabki guud ahaan way istaageen way mudaharaadeen ee mudaharaadyo saacado qaatay ba ka socdo ilaa iyo haatan mudaharaadkii ha socdo een maamulka deegaankaasi Galweenna oo ugu horeeyay gudoomiyaha Maade Sheekh Usmaanna uu ka hadlay oo bartiis Facebook uu kaga soo hadlay isagoo baaq u diray maamulka isaga ka sarreeyso inay fargelin ka soo sameeyaan meeshaas waxa ka garan kartaa in maamulka meeshaasi arrinta ay ka weyn tahay oo ay u baahan tahay arrinta inay fargelin ay ka soo sameeyaan maamulka iyaga ka sarreeyo ama soomna in lagala hadlay medical su'aashii ahayd oo maxaa xaqiijinaa tan oo kala xaqiijinaysa in deegaanka gudoomiyihiisu ka hadlay una baaq u diray maamul goboleedka Koonfur Galbeed isagoo ugu baaqayo inay arrintaas ay soo fargeliyaan dhibaato noocan oo kale hore Galween muga dhacday ama soo muddo badan degan tahay dabcan dowladda deegaanka dhibaatooyin fara badan ka dhacday meeshaasi mar hadda waa sanad in laga joogaan fila oo in badan idaada ay tabinayeen dad shacab beerood intay ugu tageen inta ay dileen kadibna ay ku qarxiyeen ay jirtay marka arrimahaasi waa laga dhidhiyay waa laga qayliyay ama soo yaani waa laga hadlay mar waxaa jiray in dad shacab beerood iska falanayaan oo kale iska dilaan marka dhibaatooyin fara badan oo soo laablaabtay bay ku sameeyeen ama soo meeshaasi marba marka ka dambeeso dhibaatada ay u geysanayaan deegaankaas aad ay u sii badinayaan waa mahadsan tahay aad ay mahadsan waayahay Abuukar Shuute Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Galween oo toos igu waramayay kadib markii xalay weerar madaafiic uu ka dhacay magaalada waxaa ku dhintay dabcan dad shacab ah kuwa kale dhaawac ayaa soo gaaray hore sidaan oo kale shabeelaha hoose dad shacab ah ayaa waxyeelo ka soo gaartay madaafiic lagu eedeeyeen admis ciidamadooda ay tuureen haddaba Galween 7 kilometir waxa u dirtaa magaalada Buulamareer oo kol hore Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen kaasoo dabcan dhaliyay khasaare xoogan Al-Shabaab waxay sheegteen in 137 askari ay dileen laakiin Uganda ciidamadooda oo halka ku sugnaa waxay dawladdu xaqiijisay 40 askari looga dilay dhanka kale dawladda federaalka iyo Koonfur Galbeed kama hadlin dhacdada Galween wixii ka soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena